tunu duwa faalo ofriin iyo waawarbixin isfahan kuna waa muhiim anana waan fayownay fursad barnaamij ko dhageysto ma fiican tahay waxaad filatan wanaag fursahan heesiyo murfile fariimaha aad soo dirtaan soo barnaamijka fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow markaad raadiyaha furtaan la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan kulanti wacana wanaagsan dhegeystayaal meel kastoo maqalkaygu idinka soo gaadhay waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka fiid wanaagsan oo habeen kastoo jimca soo gelayo aad ka dhegeystaan idaacadda raadiyo hargeysa qodobo kala duwan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka fiid wanaagsan intaynu ku guda jirno qodobadaad maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa aabo may garanaysaa may garanaysaa adeer waxaan ku garanayaa cumaamadaada ilaa waxaa kaloo aan ka maqnaan doonin sagal oo yaaban ayaa tiri ma ninkii berigii aad xumaysay oo siduu shaqo kuugu ogolaaday sidoo kale suugaanta ayaa dhextaal inoo ahaan doontaa waxbaa samirkaaga ii suntayo sikinba sikin buusi aadu noqdo naftaan sasabaayay baa sawiday sidee tahay maana saa ka dhahay suugaanta kala duwan iyo weliba qaybaha mashaajirada ayaan kor ku soo xusnay waxaad maqli doontaan qaybaha kala duwan ee barnaamijka fiid wanaagsan intaynu ku guda jirno aad soo qabta sidii caadada inoo ahayd heestii furitaanka u ahayd barnaamijka fiid wanaagsan waxaan soo qabanayaa heesta halku dhiggoodu yahay onkod roob kumadaayo iyo codkii alan xariis janaha ka waraabiye cabdi tahliil warsame nagula caweeya ama mantaada liraha
malawana dogayne ayamu tiyamaha wadna ayga atita sida ayatu taala umumi hawtu saayi أمن هذا اللباح ملوان دغين أيامك يا ماكا والنهي أتيتا سدايا تتالا أميحا وتتاي أهديان إبليسكم جكا أم بنين inadi turi weedo ehi maiya kole ahatiya rubrisu yata ambinein inadi turi weedo ehi maiya kole arati hamudeqo dinahayga arkaysan nafsi hayga amahan ahdigina dhiisi ayro binaqoti arati kuma hambayle arati hamudeqo dinahayga arkaysan nafsi hayga amaban ahdigina dhiisi ayro binaqoti ayro binaqoti Oh, dear.
قال دمادا رمي دي تشعيلك أني قلتو دحلي مايو نفسي هيقى أماهن أحدقين دهيلي هاي لوبي نقونتي هاي لوبي نقونتي intaasayn kaga soo gudubna heestaas halku dhigeedu hayfka la isku turaayo eelka la isma gargaaro iyo codki Cabdi Tahliil Warsame wali qaybaha kala duwan ee barnaamijka fiid wanaagsan ayaynu ku guda jirnaa markana soo qabana majaajilada iyo qosolka qaybaha idin ku tala galay barnaamijka fiid wanaagsan waxa dhacay inaan kaaga ugu waashay inaan yaroon habra wadaagnahay iyo timidna wuu dilay anigana wuu dilay firqi baan ku soo baxsaday maryuhu wuu tuuray wuu waashay inaan kaaga ina kaagi baa waashay haa wuu waashay in leeg baa ku siiyay diwaalida inta in leeg baad ku ogeyd adigu waxaan ku ogaa haa guurso haye fur maxaad igu qarisay adeer idinkoo iswatoon baa yimid annagoo iswadanno iscaal baan ku imannay akula ha haysaanan laha jacaylkii wuu ka waashay jacaylkii wuu ka waashay haa halkuu maray hadaba ha waashay dee meel la meel maray garan maayaanu dhar aynkaga guusitaan ku raadcaye dhar ah laguma ogo mudh buu ahaa mudh iyo gacan halkuu ka baxay halkaas bal dee waynu raadcayn aduu halkaa ka maran halkana ka raadcayn aduu waalan yahay sawtiga jacaylan kulliyan naxdintiisu way ugu yar tahay intoo nin adiga ku dhibay ay soo jeclada ma markuu yaga dhibay kugu soo ooya ninkii jiray wuxuu yidhi hashu hoosteeda in ninka weydi bal waa taase heele intaan show halkan ka eegayay ninkii ayay baxsatay oo cararatay ha ku maqnaata halka idinka ku maqnaata oo yelkeli taa waxaan in kaga shaqeyn maayo masaabiir kale isbaad kana u sii taag waliba waa ninka beenba ka moodiyey waa maxay waa maxay maxaa dhacay waa maxay waa maxay waa maxay leedahay soodiga aabbahay de meel ugu soo karaystay waa maxay dee wariyaa aabbaha waan ahay maxaa dhacay daa maxaa dhacay xadhigaygu furo maxaa dhacay waa lagu dabiibay sun horta dadkaad laynaysaa waxba maan dilay in aabbo maxaa dhacay maxaa dhacay aabbaadan kun haya waan ku garanayaa inaad inaan kaygii tahay maxaa ku waaray aad maxaad xidhxidhaysaa aniga sheekha danmarki aabo islaantii ma timid ruuxaan maxay dee dee aabo miyimka meel ma miil qabo tullaahi oo tullaahi oo tullaahi oo tullaahi dee waa maxay kani dee waaridka naabta waaniga arkayaa abihii baan ugu yeedho waa saalaxay hadda calaalaysa waligaaba waxa weeyaan wallahi ma imika lagu soo shiray waa wixii aabo me waxa ka soo baxay ana la yuri ayay u doone waye imika waye hay la chichiri ku doona la hasheeg ara ku sheeg kaada ayye waxa weeyaan rubuc bariisa rubuc bariisa ayay sidoo yahay waana jirjirna waasira deer waas sir rubuc bariisa rubuc bariisa ayaad soo qaadaysa ayaad soo qaadaysa aabo may garanaysa may garanaysa adeer waxaan ku garanayaa cumaamadaada ila ee ku garanayaa adigu ku maanahay ku maanahay yaabahay baas magacaygu muxuu ahaa yaa magacaagu soo xasan muheen warma ma waalay wa ruuxaan tu ka yar durug bay ku tiri xagga waxa weeye rubuc bariisa soo qaada waan kariya may waxa weeye rubuc bariisa soo qaada haye jirka ku meeranaysaa biyo biyaha jirka ku meerato ayaa baad qaadaysaa haye dee tashni baad u dhigaysaa haye iyo waxoogaa farxala haye farxalka farxalka waan ku biyeynaya biyaasa rubuc bariisa biyaha ku biyaha haye marku intaa bursado bursado waxa weeyaan 4 3 5 6 40 haa raaxanti waxay tiri ku intaa gursado dee gurigana waa loo uriyey soo bilaacad ma liidina haa intaa marku bariiskaas bursado ayaabaad inta bilaacada soo daraysaa qarrab haye waad ku biyeynaysaa haye marka marku intaa gursado intaa marku dhamaysto waxoogaa farxal iyo waxoogaa dhul khaasiyo haa ayaad ku biyeynaysaa mar aliya mar aad ku biyeyso ayaad mulaaqada fogu gurguraysaa qadam maaniga qadam aabo aaniga bulaacad baa la isiinayaa
intaas ayaynu dhegaystayaal kaga soo gudbaynaa mashaajiradaasi khudbada kala duwan ee barnaamijka uu idigu talagalay ayaan hore ugu socon doonaa. Xubintii dulmi jacayl nafsi baa dhadhamiya oo taxana inoogu ahayd qaybihii hore ee barnaamijka fid wanaagsan ayaan haysan qayb kale oo ka mid ah aan soo qaban doonaa. Muddo 3 sano ah kadib ayaa waxaa gubtay oo shoor u qabsaday dhowr bakhaar oo ay lahaayeen ubax iyo reerkoodu oo isku sakadaahaa, waxaana uu burbur weyn soo gaadhay hantidii ubaxya ay lahaayeen. Bil kadibna ubax aabaheed oo macaan qabay ayaa dhintay. Markaasi waxay mas-uuliyaddii kortay ubax iyo hooyadeed, iyadoo sidoo kalena ubax walaalkeedii ka weynaa uu tahriibay intii aanu dhimanin aabaheed, isagoo markaasi lasoo sheegay in dooni ay raaceen isaga iyo dhallinyaro kale ay isla rogtay oo ay badda ku qarqoontay, oo uu ka mid ahaa dhallinyaradii halkaasi ku dhimatay ee doonaysay inay u gudbaan waddankaasi Talyaaniga. Ubax xaafadooda waxay galeen mushkilad hor leh. Kadib ubax waxay doontay inay u shaqo tagto mid ka mid ah kambaniyada dharka ka soo dejiya dekedda Berbera, iyadoo markaasi tagtay xafiiskii. Markii ay albaabka xafiiska sidaa u gashay ayaa waxay si lama filaana u aragtay Xamse oo fadhiya xafiiska ay shaqada ka rabtay. Kadib maxaa dhacay?
xamse waa agaasimaha shirkadda oo isaga ah maamulaha salaan iyo soo dhaweyn kadib waxa uu qoray shaqadii ubaxna wuxuu ka dhigay xogahayn sidaasi ayay kaga mid noqotay ubax shaqaalaha shirkadda ka shaqeeya sidii ay u soo shaqo tagi jirtay ayaa maalin waxay sarkeen saaxiibadeed sagal la isbariidi kadib saaxiibadeed waxay weydiisay halka ay ka shaqeyso waana ay u sheegtay shirkadda ay ka shaqeyso markaasi ayay u sheegtay inay ka shaqeyso shirkad dharka ka soo dejisa magaalada Berbera waxaana ay ku tiri sagalay afiiska waxaa gaasimo ka ah xamse sagal oo yaaban ayaa tiri ma ninkii berigii aad xumaysay oo siduu shaqo kuugu ogolaaday amba ma garanayo laakiin waa qof fiican ismaal lahayn waa uu ku gacan qabanayaa oo laakiin saaxiib ma xasuusataa sidaad u gashay wiilka xamse walaal waan ogahay sidii dhaqamada xumayd ee aan ku dheeldheelay jacaylkiisa daacadda ahaa oo maanta waxaa sidaa ii galay waa nafsigii aan ka galay walaal oo saaxiib horta muu guursaday maayo walaal alla saaxiib naagta heshaa nasiib la xamse ee ka faa'iidayso oo dib u soo cisho walaal taasi ma suurogelayso isna ma yeelayo ayaan u malaynayaa saaxiib qofkii shaqada ii siiyey kuma odhan karo aan dib isugu soo noqono haddana saaxiib waan habsaamaya nabadgeliyo ilayn waa dumare habeenkii markii la gaadhay ee ay howlihii guriga dhammaysay isla markaasina ay firaashkeedii dul jiifsatay ayaa waxay dib ka xasuusatay sidii ay u gashay ilayn dareen jacayl lama dafree waa lala soo dersay inantii ubax ilaa ay gaadhay inay shaqadii ka habsaanta dhowr cisho aakhirkii arrintu sida ay tahay waxay farta ka saartay saaxiibadeed sagal iyadoo markaasi sagal ay tala ku siisay in ay u bandhigto arrinta oo dhan xamse xataa haddii uu ka diido ay u samirto inta uu ka aqbalayo maalintaa wixii ka dambeeyey ubax waxay ku fikiraysay sidii ay maalin uun u ballamin lahayd kadib maalin ayay heshay isagoo ag maraya xaafadooda waxaana ay ku tidhi wey walaal xamse iyo warra ma fiican tahay walaal xamse ayaa markaasi u jawaabay waxaana uu ku yidhi walaal waan wacanahe xaafadda iyo hooyo ka warran way fiican yihiin anna xaafaddii ka waran waa la wada fiican yahay xaalkuna waa wanaagsan yahay alxamdulilah walaal arrin ayaa jirtay goormaan ku heli karaa walaal hadda ii sheeg walaal habeen dambe ka waran walaal kolley waan iska shaqo badanahay oo uma malaynaya inaan haleelaye haddii aanan shaqo haynin waan kuu imanayaa haddii aan la yidhaahdo sidii waagii ayaa haddana labadii saaxiib ee markhaatiga ka ahaa guuldaradii xamse ay soo kala raaceen waa saaxiibkii geedi iyo saaxiibadeed sagal kadib maxaa dhici doona talow habeennimadii la soo gaadh ubaxna waxa ay tagtay goobtii ballanta xilli ka horraysay xilligii ballanta iyadoo wadata saaxiibadeed soo gaadhay xamse iyo saaxiibkii salaan kadib ubax iyo xamse ayaa loo kala dhaqaaqay sabtii waagii hore oo kale ubax ayaa markaasi xamse waxay ku tidhi walaal waxaan rabaa caawa in aan xiriirkeennii soo celinno ee siduu kula yahay xamsow markaas ayuu xamse ugu jawaabay isagoo qoslaya walaal inaga daa ciyaarto maxaad halkan iigu yeedhay walaal waan ogahay inaan qalad kaa galaye walaal hayga arsane ee walaal maanta cagtaada hoosteedaan aalaaye in xariiso walaal waxay qaladkan aad ka hadlaysaa naf ayaa waali gaadhay markaasaad i leedahay ina xariiso i dhegayso u baxay hadalkayga kadibna sangadha imaqashi taadaad ka hadashay tay haweeni mariyeen taadaad ka hadashay tay haweeni mariyeen waxaan taraha joogtee ifka waan ka tirilaa matalaa sadeen dumar xamso adna walaalay dhegayso haween lagu mataagsado ragu waa uu tuli jiray ubaxay runtu waxay tahay waa taad igu tidhi inaan ku arko doonimay
intaas aanu kaga soo gudbno xubintaasi markan dhinaca suugaanta ayaan dib ugu noqon doonaa codki marwaan yare iyo heesta sidaa tahay maana tsa ka dhahayn ayaan ku wada caweyn doonaa سيبان اير بود الليل سقدحو جنبا سرد ادا اي سويرو سميس كاغا حتي وصحو ثم دقر احتاد ومسريه سيبان اير بود الليل سقدحو جنبا سرد ادا اي سويرو سميس كاغا حتي وصحو ثم دقر احتاد ومسريه markaas xutaan kasiisa sayo haraga sidan iyo masarin ishe safkii xural ceynta saamimiya suleeqa kuleedo waa sidata markaas xutaan kasiisa sayo haraga sidan iyo masarin ishe safkii xural ceynta saamimiya suleeqa kuleedo waa sidata ugu sarire digayo saxmo wadno hoos irada ka baxe oo kaas ugu jahayl kusurne bal kale ka san ala saldigti sidka gulu bigu sarire digayo saxmo wadno hoos irada ka baxe oo kaas ugu jahayl kusurne bal kale ka san ala saldigti kagulu bigu sarire digayo saxmo wadno hoos irada ka baxe oo kaas ugu jahayl kusurne bal kale ka san ala saldigti kagulu bigu sarire digayo saxmo wadno hoos irada ka baxe oo kaas ugu jahayl kusurne bal kale ka san ala saldigti sawir kaaga ii suntayo sikin ba sikin buusiyaadu noqdo naftaan sasabaya baa sahwide sidee tahay maana saaka dhahay waxba sawir kaaga ii suntayo sikin ba sikin buusiyaadu noqdo naftaan sasabaya baa sahwide sidee tahay maana saaka dhahay sababtaada soru jaro ka saahiday oonta saxna akhay sagaal jeer bay urbaahi sugte yaa subaxaad ku siibi kareen ina sababtaada soru jaro ka saahiday oonta saxna akhay sagaal jeer bay urbaahi sugte yaa subaxaad ku siibi kareen kagulu bigu sarire digayo saxmo wadno hoos irada ka baxe oo kaas ugu jahayl kusurne bal kale ka san ala saldigti kagulu bigu sarire digayo saxmo wadno hoos irada ka baxe oo kaas ugu jahayl kusurne bal kale ka san ala saldigti kagulu bigu sarire digayo wano hoosira da ka baxe oo kaas ugu jahayl kusurne bal kale ka san ala saldigti kagulu bigu sarire digayo saxmo wano hoosira da ka baxe oo kaas ugu jahayl kusurne bal kale ka san ala saldigti taasi ayaan kaga soo gudbaynaa heestaasi waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka fiid wanaagsan wanaajax maxamed xasan iyo saad axmed aydi oo dhamaantiin bay idinkaga tagaya assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu
كان قلت عشي عيني عدي أنا ومتاج عليك في معاني هاي برمان.